magaalada Burco oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland ayaa laga soo sheegayaa in xaaladda cudurka corona, gaar ahaan dadka uu dhimanaya, ay kordhayaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco, Dr. Cabdi Sacuudi Ibraahim, ayaa sheegay in deegaanada gobolka Togdheer ay soo kordhayaan dadka uu haleelayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in toddobaadkii dambe ay soo kordheen dhimashada dadka uu ku dhacayo cudurkani oo ah halis ku soo wajahan guud ahaan dalka. Marka weygii u dambeeyey dadka ku dhintay cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ee xanuunkan u dhintay tiradood ilaa waxa weeye 11 qof weeye, marka kuwii xali geeriyooday iyo qof shaaka geeriyooday marka la isku daro 3 qof bay noqonayaan 24 saacadood inta u geeriyootay xanuunkani. Marka haddii la idhaahdo dhammaantoodna dadkaasi cisbitaalka waxay soo gaadheen, dad aada u waaweynna way ahaayeen iyagoo aada u liita, marka dhimashadiina way jirtaa. Dadka cisbitaalka imanaya laga helayay calaamado yarlena way jiraan. Waxaa kalaan bulshada usoo jeedinaynaa inay tallaalkii qaataan, waayo maanta kahortaga ugu weynaynu haysanay ee xanuunkan waxa weeye waa tallaalka, isagana inu si wacan u qaadana ayaanu haddii la idhaahdo dadka ugu baaqaynaa. Runtii dadkan waxaan u sheegaynaa, qofka isku arka calaamadan xanuunka hadduu xumad yeesho, hadduu qufac farabadan yeesho, hadduu naqas kooxaya u yeesho, intuu odhanayo oof bay haysa uu farmasiyada ee meelaha wareegalaysanayo oo marka dambe cisbitaalka la keenayo isagoo aada wiil daran ama aada u xanuunsanaya, inuu xilli horeba cisbitaalka qofku yimaado ama xarumaha caafimaadka ee kalaba yimaado, waayo dhakhaatiirtu way soo diraan qofkay calaamadan xanuunkan ku arkaan. Laakiin waxaa jirta dad badan oo xanuunkan qarsanaya. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.